iyadoo maalmihii ugu dambeeyay uu taagnaa muran xoogan oo ka dhashay mooladooni in laga dhiso magaalada Burco. Waxaa si adag uga hadlay xisbiga mucaaradka wadani kaaliyaha dhanka warbaahinta ee musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi Mustar Maniir Axmed Ciigaal warbaahinta la hadlay ayaa arrimahaasi si adag ugu dul istaagay. Waxaan u tilmaamay wasiirka wasaaradda hawlaha guud Mustar Cali Mareexan uu gabi ahaanba ma jaraababiyay dhismaha moolkaasi isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi waxaa magaalada Burco ku yaalay dhul ballaaran oo weyn oo laga kiciyay ciidamada booliska dhulka adeerkay doob Ciigaal Faarax ilaahay ah uu naxariisto mujaahid weyn oo dadkii ururka SNM labadii statenka bilowgiisii tallaabay ka mid ahaa intaas oo halka ku soo jiray ayaa ka mid ah dadkii laga kiciyay board ayaa lagu dhajiyay waraabowtaaga oo la leeyahay waxaa laga dhisayaa mool weyn oo saddex dabaq oo muraayada oo wadada marta 18 tahay nasiib darro wasiirkii hawlaha guud ee koofiyadda uu soo xidhay arrintaasi soo qabanqaabiyay ee ayaa waxaa dhacday inuu habeen madow u jeexjeexay 4.5 qol oo uu midkiiba siiyey $60,000 lacag $4 million ku dhow ayaa halkaasi habeen kariya jeebka lagu shubtay. Waxaa kaaga daran oo xaqiiq ah in guryaha uu badh isagu leeyahay badh uu ku qoray rag xisbiga kulmiye kaambeynkiisa iminka jagooyinka doonaya halkiisa jooga oo weliba deegaanada bilaa iskuulka ka sheekeynaya u dhashay oo naxariistaradooda halkaa ay guryaha ka qaateen haddana doonaya dadka inay inay sida halkaa ugu hayaan. Waxa yaab leh shacabkii Burco iyaguna daawanaya waa soroysa dadku maxaa ku dhacay sixir bararku halkii ugu sareysay ku maraya shaqa la'aanta ka jirta gobolka ummadda cayrooday xoolihii ka baxeen hantana hantidiisa loogu boobayo waxaad ogeeday xero dhigtii oo laga qaylinayay oo iyadana la iibiyey. Arrintan moolku waa kiiskii ugu weynaa ee gobolka Togdheer ka dhaca qarniyadii ugu dambeysay ee weliba loogu indha adka kuwa iibsaday xaaraan iyo maqdacba iibsadeen waayo waxa ku qoran mulkiyadda dhulkaas oo digreetada madaxweynuhu uu ku qoray lama mulkiyi karo oo waxaa la qaranka waxaana laga dhisay moolka iyadoo taa og yihiin baa rag masaajidada gala oo bacdayaasha haysta ay iibsadeen. Waxaan leenahay ragga xaaraan baad iibsateen kaka iibiyeena xaaraan buuqaato waxa ka faa'iidi maayo dawgun buu siisanaya. Waxaan u sheegay inaan afka xisbiga wadani ku hadlaya kuwa waxaa iibsaday waa anagu waanu ka noqon doona shacabkan soo celin doona soo raaca idinku kulmiye ololihiisa ama xaq ayaa guuleysan doona oo ta ilaahay baa guuleysan ama waxaa guuleysan doona boobka dhulka ee dadka lagu laalusheeyo iyo kuwa xaaraanta iibsanaya. Waxaad ogeedeen leenkii bilayska hargeysa in tijaar caana oo lacagtiisu ka badan tahayba uu $4 million siistay oo ka mid ah tijaarta ugu caansan wadanka Soomaaliya. Wax soo raysa war dadka ma kuwii wax haystayba kuwii aan waxba haysana waa baktiyaan kuwii wax haystana niximaayaana intiyarad bay dabar goosanayaan. Waxaa leenahay xaaraan baad iibsanaysaan xoolihiina u tudha xisbiga wadani wax allaale wixii qeyro sharci ku baxay wax allaale wixii qeyro sharci ku baxay ee moolka Burco ka midigayay qeyro sharci ku baxay digreeto lagu ansixiyay ma jirto madaxweyne ma bixin dowlad hoose ma bixin oo ku qeylinayay uu ka noqon doonaa ka doonaya inuu xaaladda difaaco adigu ololaha kulmiye soo raac ilaahay baanu anagu ku kalsoonahay waanaanu ka noqonaynaa hadday tahay dhulka la boobay berbera hadday tahay dekedda berbera sharci darrada sida sharci darrada loo maamulay hadday tahay haamaha sida sharci darrada loo bixiyay loogu wareejiyay dilaalka 4 milyan laga qaatay intaba wadani uu ka noqon doonaa. Dhanka kale Mustar Maniir Axmed Ciigaal uu sii watay hadalkiisa wuxuu ka hadlay xaaladda sixir barare ee ka taagan magaalada Burco oo uu tilmaamay mid ku keentay dadka deegaankaasi basaarad xoogan. Togdheer iyo magaalada Burco oo aan dhowr iyo toban casho ku sugnahay miyigiisana aan u kala baxay waxaa ku sugan yahay marxaladii ugu dareed ee intaan ka sheeko qaatay iyo inta aan joogayba ugu dareed xagga sixir bararka oo malinaysa aad ku marayo aan dayrta waxba iibsan karaynin xagga shaqa la'aanta xagga dib u dhaca tuulooyinka magaalada Burco ku hareereysan ee gobolka Togdheer ka tirsan magaalo kasta waxaa ku soo xarooday intaasoo qoys oo cayroobay oo aan dabka waxba saaranin oo cid alaale cid ka warqabsay cid u tagtay toona aanay jirin ilaahay uu sugaaya magaalooyin dhan oo 1,000 iyo 2,000 iyo 1,000 oo qof ku nool yihiin ayaa iskuul la'aan dhacay oo aan wax laalo xitaa 2 qol ka dhisnayn MCH iyo goobo caafimaad aanay jirin. Ismaan Axmed Ismaan Star TV Hargeysa.